jacayl waa hawla adduun marna waa hiddo mahuraano luqaweyn yahay nabarada jaceelka marka lagugu eegto waa nabaro marka lagu leeyahay jaceelka caqabadaha kala duwan uu xambaarsanaan karo waa mid aad adigu aadan dareemi karin mawjadaha jaceelka marba dhinacna ku ligligaya waxay ku tusin karaan astaamo ku aadan murugooyin adigu si gaar ah ku taabanaya marka jaceelka adiga lagugu xumeeyo isla markaana aad la kulanto culaysyo kala duwan oo ka imaanaya xagga qofka aad jecleed waxaad dareemaysaa in aad tahay ruux wehel aan haysan isla markaana walaashada cidlada waxaa intaa kuu sii dheeraanaya in aad adigu rajo ku nool aad tahay isla markaana aad aaminsan tahay in mar uun aad ka bogsoon karto nolosha cidlada ee lagugu deeriyey maxaa yeelay qofkii aad jecleed waa uu kaa fogaaday tusaale waad kala carooteen oo waa uu kaa dheeraaday amaba siyaabooyin kala duwan ku kala fogaaday waxaana mar walba aad noqonaysaa ruux xilli walba isweydiiya sababaha qofkii aad jecleed uu kaaga fogaaday xilligan xiriirkeenna waxa burburiyey waxa keenay inaad noloshan cidlada adigu aad ku noolaato ilmada waxa adiga gaarka kaaga dhigay iyo sidoo kale inaad noqoto ruux mar waliba isweydiiya su'aalo ku aadan maxaa adiga lagugu nacay maxaa xiriirka jaceelka xumeeyey maxaa bedelay noloshii farxadda ku dheehneed aawe fariimihii aawe ballamihii ku aadanaa kulanka intaay in ka badan waxaa niyadaadu ay noqonayaan kuwa ku soo laalaabta kaba daran intaa waxaa kuu sii raaci kara in xanuunada jaceelka ee adiga sida gaarka aad u gocanayso inay noqon karaan mararka qaar dooq adiga lagugu faquuqayo tusaale qofka waxa uu aaminayaa in adiguba aadan u qalmin in jaceelka markii hore oo aad bilowday si kadiis uu ku bilowday haddana adiga lagu deeriyey in isfaham waaga imaaday kadib uu noqdayba mid dabeecadaada qofkuu ka fogaado intaay in ka badan waxaa niyadaadu ay noqonayaan kuwa daashada gucashadaadu way badanaysaa baadigoobkaagana ma dhammaanayo ruuxaad jeceshahayna mar waliba waad u gacan haatinaysaa adigoo leh ii soo laabo maxaad anigu igu nacdo waad igu deerisay dooqxumada ku halaysha maxay tahay darajada jeceel ee aad seejisa maxay tahay intaa in ka badan waxaa niyadaadu ay tahay mid si gaar ay u gocanayso maxaa yeelay qofka adigu aad jecleedba siyaabooyin kala duwan ayaad ku kala dheeraateen rajada ugu badan ee aad qabtid mar waliba waa inaad ka bogsoo doonto xanuunka jaceelku uu kugu ragaadiyey dib dambanaadan jaceyl u eegi doonin waa halis jacayl